رئيس الوزراء الأوكرانية دالكا مهدي محمد دوليد خضر أيام مجالد مقدشة عاصمة دالكا ما انت كده فوري امتحانات شهادية دكسيدة سرو أي خاديسو وزارة وحبرشاد حكومة فدراك الصومالية رئيس الوزراء الأوكرانية دالكا مهدي محمد دوليد أيام أردادة كبوغادي dadaalku ku aadan dhanka waxbarashada isagoona u rajeyay in guul ay ka gaaro imtixaanadka daah furnay imtixaankii ee galaaska form 4 ka ama galaaska 12aad ee dugsiga sare ee iyadoo aynu la halgameyno ka hortaga iyo difaaca cudurka COVID-19 ee dunida ku faafay ee intii uu dilaacayna runtii jawaab iyo dadaal farabadan oo waafi ah ay xukuumadu sameysay madaxweynuhu sameeyay raswaaru hormudka ahaa ee meel fiican buu maraya maanta inagoo talaabooyinkii loo baahnaana ee fulinayna ayaa imtixaanadii aynu daha furnay secondary school-ka galaaska 4aad ardaydu ay qaadanaysaa imtixaanaadkoodii ee waxbarashaduna waa soconaysaa halganka wax kasta oo inaga hor yimaada ama amniga ha noqoto ama cudurka dilaaga ee hadda dilaacay ha noqotee isna waynu wadaynaa ee waa arkaysaan in maanta 35,000 oo arday ku dhawaad ay imtixaanadii u fadhiisanayaan degmooyin fara badan iyo gobollada ay uga qayb gelayaan si ay uga qayb qaataan imtixaanka shardiga ah oo secondary school-ka inuu ardaygi ka gudbay iyo in kale uuna u sii gudbo heerarka kale ee waxbarashada ee jaamacadda. Waa markhaatiba ka tihiin amnigeenu inuu fidaayo, dowladnimadeenu inay fidayso, waxbarashada inay tayadeedii sii kordhayso, waxbarashada iskuullada weliba dowladdu ay maamushaa intii xukuumaddani jirtay ay ballaadheen. Waan ku dadaalaynaa weli si halkii loo baahnaa waa ku soconnaa, maynaan gaadhin ilaa aan gaadhno 100% ilmaha Soomaaliyeed in uu iskuulka aado oo uu waxbarto. Aynu la dagaalanna jahliga, qoris akhris la'aanta, aqoonta aynu dhisno oo aynu ballaadhinno, maskaxda ilmaha Soomaaliyeed aynu korino oo kobcinno, oo dhinaca wanaagsan ee wadaniyadda ah ee nabadgelyada ku dhisan oo inuu nabad ku noolaado, nabadna lagula noolaado ilmuhu ogol yahay, aan maskaxda laga meedhin manhajka aynu rabno inaynu ka turjinaa kaa weeye. Mid nabad ku wada noolaansho ah, mid dal jacayl ah, mid wadaniyad jacayl ah, mid isku xidhnaansho ah, mid bini'aadminimada iyo islaamnimada iyo qofnimadaba wax taraya, soomaalinimada wax taraya. Marka halgankaasaynu ku jirnaa maanta, guul bay noo tahay sanadkii 4aad inaan daah furno imtixaanka oo 35,000 oo arday ku dhawaad maanta ay u fadhiisanayaan. Ilaa 112 goobood oo dalka ayaa saakay ardayda fasalka form 4 ama 12aad ee dugsiyada sare ku galayaan imtixaanaadka shaadiga oo ah kii lixaad oo ay qaadayso dowladda federaalka Soomaaliya. Xamuudaacad, Raadiyo TV-ga City, Muqdisho.